munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay dhismaha ugu dheer guud ahaan Soomaaliya, isla markaasina ay maalgelisay dhisaysana shirkadda caalamiga ee Dahab Shiil Group, ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, aqoonyahan, dhallinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay guddoomiye kuxigeenka shirkadda Dahab Shiil, Siciid Maxamed Siciid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: horta shacabka leh, dadka waxaa lagu yaqaanaa in hantidu qaar Ilaahay baa qaybiya, hantida dad qaar ay ku ururto. Magaalada inaan daadak laga wada dhiso qof qura wada yeesho waxaa ka habboon in la sheergareeyo oo dadka ay wada yeeshaan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Soomaaliya ee shirkadda Dahab Shiil, Xasan Cabdi Cawad, waxaana uu yidhi: runtii daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxa weeye waddanka inay ka socoto horumar oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan. Daartan waxaa yeelanaya adiga iyo aniga. Dahab Shiil waa dhisayaa, waana inagu wareejinaya. Daartan dhammaanteed waa iib. Suuqan waxaa laga furayaa suuq u qalma suuqyada Nairobi, Istanbul iyo Dubai. Daartan waxaa ku baxaya ku dhawaad $20 milyan. $20 milyan dadka ka shaqeynaya ee dhisaya, wixii technicalka culus ah oo aynu u adeegsan doono maadaama weli aynu soo kabsanayno dad aqoon u leh si waxaan u suuroobaan mooyaane, inta kale waxay noqon doontaa Soomaali. Waxa iguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo qayb galay munaasabadii daafurka dhismaha ugu dheer Soomaaliya oo ay maalgelinayso Dahab Shiil Group iyo marti sharaf kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waa daaqada laga eego horumarka waddan kasta. Reer Muqdishona sharaf ay u tahay inaan ka soo qayb galno xafladan ay noo sameeyeen Dahab Shiil Group ee uu hoggaaminayo Siciid Maxamed Siciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya Dahab Shiil. Runtii maanta xafladan ay tahay xaflad taariikhi ah. In la halkan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya, runtii waxay ku tusaysaa gurigaasi waa mool, waa xafiisyo, waana deegaan intiba isugu jira. Xabarna waa tan Hargeysana 10 magac baa uu bixiyay, tan ugu weyn buu ka dhisayo. Marka horta aad bay shirkaddu dadaalaysaa Dahab Tower, oo siday inoo sharaxeen kooxda Dahab Shiil ah magaaladan oo hal guri ka kooban, wax alliyaale wixii magaalo laga helayay waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban. Ayuub Ibrahim Farxoon, Cable TV, Hargeysa.